بسم الله الرحمن الرحيم داود يال هلكني وبدن ميديا مركانا وحكمنا دان كرتان بنتبيه ميديا نكوسو دوادا برنامجكا مانتا وحيسو يلقى بقان دونا بنتبيه ابوان كان منها وحكا عصي ان منها وقبيدي سميت كمت انو موقعدو ابوان ارتا بنتمي وكما بسم الله الرحمن الرحيم موعي وحسين محمد ابراهيم وكما على بنتبيه كل شيء كون صور باري ان جوبلان خاصه جوبلان دحه مغرمه مدح العاصمه دي هذا مكان اي بو عليه وركا وكاس نكاس ابوان وحجرا ان جاي ابو قادي بو عليه وواحد او قادي جوبل كاس كل جدان او قادي مسه ما مدام هذه عاصمه جوبلان اي تاي حدنا اي مكان تو غان اسنو جيرين ساس درت معنا كان كل رجلنا هي وحان تو سايا خيرات كي نمعدي يا وناغي دك ولها يسوق عنده مكان هي ابوان كعصنا ان مو قادو ان gabayas isla markaana bina aan la soo soo madaynaa ee bulshada oo wadaagna wax walba macna cusub waxa kala ka cusay in inaa mar walba aad aawad inaa maamulgaad walba inaa ku soo qaadin inaa gabay mid bajiri aan ku waatirnaa maamulgaad insha Allah wax salaam aan soo badigana dadka bismillaah mawci ee baan ku bilaabo waqtiga ay babo fursad doon baan hayn bariyahan ba hadalkii inaan maasa badan qoro hayeeshay badbaadiyeen in baraar jacayl oo umadiisa buuriyo iyo barqa baan hayn barta aan u joodiyay buu digada sheekada anigoona baalmarin bulsho weynta Soomaal booqashii salaam waan kasoo ku bariidada gawaygii buu aaleen waayo hore ka baaqdeen bartamaha ku dhaafaan si balaari leeyahay wayan baa had weyn oo barwaaqadii kulkay tahay ama roobku badan oo bagac lagu yiraaho buuruhu iseegan oo baliga meel wali raha baa kale yahay fiic baa la weyn iyo hareerigo badamiyo baa dhawtu bixiyay hadba geeda bilic waan barbaartuna ciyaariyo dhaqan beesha leedahay ay soo bandhigayaan jubba kala barkeedii in buu aare laga helo beenya cardhihi kara danka kana qaydboor u deega baxayo bay dheere gari iyo goray baasha taagiyo biciid weyn dhalay iyo baabulaha libaaxii oo gaad ay barraxan tahay oo baag lamoodo irdhaba aan ay qabin jubba kala barkeedii ugu aala laga helo been yar dhig kara barka kalana adabliye dul biyaha reebto bisa qaba lamoodiyo orog baarka dhalatiyo bunu soo carfaayo oo jir biyaha sayriyo goomir shirka biciidiyo malagooga bararya hadba geeda carab badan jubba kala barkeedii ugu aala laga helo been yar dhig kara danka kalana bay iyo dhulba kooli nuuro dhagax buuran yaalaan barsad meel agteeda buuraheeda saragli banaankeeda goob soo ceelal badan ku yaalaan qaniin laga baqayo aan baa lahayn oo barwaaqi jilaal kaba beesha nabad u degan tahay jubba kala barkeedii in buu aalaga helo beenya cardhihi kara danka kalana kuunyo dhulba caadka laga helo buudkeeda hargaanti banaankeeda cakaaro jabiyo u butaaco wabigu u buqanayo oo looda barqanayso jubba kala barkeedii in buu aalaga helo beenya cardhihi kara barka kalana dhoobay baarta ariga daaqiyo waray hooska loo bogay qaraanka barar geel uu ku buurtiyay hadba geeda bilic loo waxgalkooda loo bogay jubba kala barkeedii in buu laga helay baanya cardhi kara bilicdaat ilmaantii ulka baa hadda weyn hanti buuran wayaan bay lahayn ninkeedii qaxooti uu ka doorbiday allah ayuu badbaadiyay malaa'iga birmaday iyo baawr xog loo keen oo bari dhulan garan dalxiis aan baxnaayo nabad lagu baraara